magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa laga hirgeliyay mashruuca koronto lagu gelinayo laamiyada ku yaala magaaladaasi. Faafinta warkaasi laascaanood waxa nooga soo diray wariyaha Cabdikariin Olol. Baalayaashan ay shirkadda korontada ee Laska ay ku xidhay laamiyada iyo xaafadaha magaalada Laascaanood ayaa waxay tahay taariikhda markii ugu horeysay ee magaalada Laascaanood iyo Talayd lagu xidhay wadooyinka iyadoo shirkadda Laska ay noqotay shirkad si weyn ay uga faa'iideysteen shacabka magaalada Laascaanood ayaa si weyn u soo dhaweeyay laambadahan ay Laska ku xidhay laamiyada magaalada Laascaanood shirkadda korontada ee Laska waa shirkadda kaliya iyadu ka shaqeysa gudaha magaalada Laascaanood mana jirto wax shirkad oo iyadu taala magaalada Laascaanood aan ahayn shirkadda marka dhanka layrka ee Laascaanood ay ka sameysay shirkadda Laska ayaa waxay tahay 24 saacadood ba inay dadku magaaladu helaan layr joogta dadweynaha magaalada Laascaanood ayaa iyagu si weyn u soo dhaweeyay mar TV-ga caalamiga Somali Channel waxa ka weydiyay isbeddelka dhanka layrka ee ku yimid magaalada Laascaanood oo magaalada dhexdeeda laga dareemayo iftiinaad u farabadan waxana kamid ah dadweynaha halkaasii ka hadlay hadalladooda sida tan dareenka waa 100% oo wax ilaahay lagu mahadiyo iyo ma waxaan arag hadda ku horo ما أنا مقال يعني الله يبصيرنا وكله وبها أو ما دين النايدا فايدوني بدي بسوكر لي وده دوا خاوة تاس واس كوالله دوا مالين أحمد فارح محمود سبدل كا الناس قسم ياسين سبدل وين وما قال هذا سبدل كم خدا هذا دخوسه بعد ما نقوم هاد علينا ولو أحبق إنه سيسي هذا اسمه فايدو بدمون روك يعني oo magaalada mudiga ku jirtay ayuu maanta shirkadda Lesco mudiga ayey magaalada ka baxsay hadda waxaan Lesco aan kaga haynaa awaal weyn baan ugu haynaa marka shambale aan maamisha waxay ka galatay ka hor maamisha aad bay magacsiiyay aad bay tartan meel hadday mudiga ay tahay iyo marka ay iftiin ay tahay isku wada midba waxaan u aragnaa horumar fiican iyo وحوين وسوكر مي وحترة وبلعدي مجالة وحتر بلن سوكر بي أحضي مهردها تاي دي جديد كتاي شداد اللصو على عصب اللصو شداد اللصو على عصب كان دينتي قبل العصب وهم العينين وهم العينين مركورو حسلام يا سومالي كنال لايد كان لسكونا حكولنا مجال ده أول واحد مدي نختي ذا قار دميلها لامد وكله واحد المود سي ميل تلا لكن أدر الحمد لله المجال ده وحيو كان يسع عاصمت هدي له كيسي حتى بس ما يرد ولا كله مدي كان الله يردنا وحنو كم كم نقول إن ميلها ما إنك دوين إن الشركة ده لسكو أنا ما قاعد أفاد محمد لي رادو دكان كقولت ده الحياة هايستا waxaan soo dhaweynayaa oo mahadnaqayaa ilaahay markii ugu horeysa marka dambe waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Lesco oo magaalada sumcadeedii iyo maxay tahay wanaageeda soo celisay sharaf baan mudan tihiin leer kale oo faa'iido weyn buu noo soo kordhiyay caani baan ku qanacsanay lacagtii baan ku tirsanay si fiican buu wax noo taray gud curyamadow deesku mid ma aha marka maadaama leerkan uu soo qoray magaaladii dadkii fiidka carabayay dadkii ugu madoobaa luqoyadii wax badan buu taray haddii kale waxaan ku rinaynaa waliba xaafadaha inay sii gaarsiiyaan geesta kale waxa TV-ga caalamiga Somali Channel wareysi siiyay maareeyaha shirkadda korontada ee Laska Axmed Saciid Cumar waxaana ka mid ah hadalladiisa sida tan leeder waa weyn oo cas oo ku weyn magaalooyinka waaweyn loogu talagalay casriga baan ku xirnay automatic iyagu isdameynaya markay mugdi arkaana ama madow arkaana shidaya marka horumarku sanadkan qorshayaal leerarka ka soo qorshayaal badan oo kale ayaa nagu tala galay mar walba marka sanad walbana waxaanu sameynaynaa qayb bilaash oo bulshada aanu u qabanayno laakiin waa markii u horeysay taariikhda ee magaaladan lagu xiro leerkan cascas ee waaweyn ee jidadka ee isagu isdameeya markuu iftiinka arko marka uu mugdiga arko ama gudcu uu dareemana oo isagu shido waa markii taariikhda ugu horeysay waxaanu hadda muddo bishii hadda dhamaatay waanu ku bilownay almostna waanu dhamaynay xaafadaha noo dhiman jidadka yaryar ee xaafadaha laamigoodna waanu ku xirnay isagana waanu ku xirnay shaqo Cabdikariin Olol Somali Channel xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka